kulanti wanaagsan daawadayaalkuna soo dhawaada warka subaxi hagamid iyo qodobada saakaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya beelaha degan magaalada muqdisho oo shaaciyay tuhunka cidda ka dambeysa qaraxii gobolka banaadir ka dhacay siyaasiyiin la ogaaday inay tartan ugu jiraan xilka duqa muqdisho oo dhaawaca madaxweynaha uganda oo madaxweynaha farmaajo talooyin dalkan u wanaagsan u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo si calala ugu sheegay ciidamada ahlu sunna cidda ay ka amar qaataan waxaa hor taagan in dib loo bilaabo wadahadalada soomaaliya iyo somalilan oo la shaaciyey madaxweyne farmaajo oo amro dul dhigay guddida dastuurkii iyo wasaaraddaba iyo maxaabiis isku laysa xabsi ku yaala dalka braziil fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe the youtube channelkan haga media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamka intiisa kale hagaag markaan warkii oo fidsan odayaasha beelaha degan magaalada muqdisho ayaa waxa ay war ka soo saareen qaraxii ka dhacay xarunta gobolka banaadir waxaana shaacay ka qaadeen inay jiraan tuhuno iyo su-aalo badan oo u baahan in dowladdu ay jawaab u hesho waxgaradkan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa wariyaashay waxay u sheegay in dowladda soomaaliya looga fadhiyo inay si deg deg a ku soo bandhigto baaritaanka dhacdadaasi waxa ay tilmaamay in loo baahan yahay in la caddeeyo sida uu ku dhacay weerarkaasi iyo cidda fudeysa intaba odayaasha waxay xuseen in xarunta dowladda hoose ay ahayd goob amnigeeda si weyn loo adkeeyay islamarka sina aysan suurtagal ahayn in si fudud qarax lagu gelin karo sidoo kale waxay tilmaameen in arrinta la yaab kale ay tahay in weliba caasimadii oo xiran meelo ka mid a xarumihii dowladda ay qaraxyo sidan kaga dhacayaan haddana holalkii shirarka oo madaxdu ay ku shiraysay walxaha qaraxa la gelinayo waxaana ay sheegeen intaasi aysan suurtagal ahayn loona baahneen inay soo noqoto mar kale laakiin tan loo baahan yahay in jawaab cad oo lagu qancin karo dowladdu ay ka bixiso ugu dambeyn odayaasha beelaha degan muqdisho ayaa dalbaday oo ka dalbaday madaxda dalka inay la yimaado isbedel waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay nabadgelyo sidoo kalena waxay ugu yeereen in shacabka ku nool gobolka banaadir laga qaado culayska ammaanka degmooyinka muqdisho ayaa maalmihii dambe faraha kasii baxaya iyadoona ay dhacayeen weeraro iyo qaraxyo ay sheeganayeen al-shabaab siyaasiyiin iyo dad xildoon ah ayaa durba bilaabay inay u ololeeyaan xilka guddoomiyaha gobolka banaadir oo dhaawiciisa lagu dabibayo magaalada dooxa ee caasimada dalka qatar qaar ka mid a odayaasha dhaqanka caasimadda ayaa sheegay inay jiraan siyaasiyiin reer muqdisho oo doonaya in lagu bedelo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cabdiraxmaan cumar cismaan yariisow oo ku xanuunsanayo magaalada dooxa kadib markii magaalada muqdisho lagu qarxiyo dhaawiciisana wax looga qawaayo caasimadda odayaasha ayaa tilmaamay in arrintani ay tahay dadnimo xumo islamarkaasina siyaasiyiinta aysan talo ku lahayn shacabka gobolka banaadir sidoo kale waxay intaasi ku dareen in siyaasiyiinta xildoonka oo lala xiriirinaya madaxweyne farmaajo inay isku dhow yihiin marnaba aysan ogolaan doonin islamarkaasina taas dadnimada ay ka weyn tahay waxaa jira siyaasiyiin naga mid ah oo madaxweynaha u ololeynaya oo doonaya oo u tegaya xilka yariisow madaxweynaha ayaa arrintaasi kala hadalnay ra-iisul wasaaraha kuma jiro maadaama dadkan ama siyaasiyiintan iyo odayaashan ay doonayaan xilkaas waa damiir xumo iyadoo qofkii xilka hayay uu dhaawacayay xaaladiisana weli aan la baxnaanin sidoo kale isagoo sii hadlayay ayaa waxa uu intaasi raaciyey nin nool lama dhaxlo mid ka mid a odayaasha guddoomiye yariisow ayaa ku dhaawacmay weerar 24-kii bishan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee xamar oo haatan lagu dabibayo xaaladiisa gudaha dalka qatar waxaana xaaladiisa caafimaad ay haatan tahay mid wanaagsan madaxweynaha dalka uganda yoweri museveni ayaa goob fagaaraha ka sheegay hadal gaar ah oo dhex maray isaga iyo madaxweyne farmaajo yoweri museveni ayaa sheegay in madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo u sheegay in dalkiisa la burburinayo oo loo burburinayo sharci la-aanta waxaan u sheegay buu yidhi madaxweynaha soomaaliya inuusan yeelan karin dowlad shaqayso haddii xeerarka dalka aysan diyaarsaneen ayuu yidhi madaxweyne yoweri museveni oo ka hadlayay kulan isaga iyo madaxweyne farmaajo si gaara u dhex maray wixii ay uga wada hadleen wuxuu intaasi ku daray in madaxweynaha soomaaliya uu kula taliyey in marka hore uu dhiso sharciyada dalka kadibna ay muwaadiniinta bilaabaan bixinta canshuurta iyadoo la dhaqangelinayo xeerarka dalka markaas kadibna ay imaan karto dowlad shaqayso oo bixiso mushaarka ciidamadeeda madaxweynaha uganda yoweri museveni ayaa hadalkan xalay ka sheegay kulan uu aqalka madaxtooyada uganda kula qaatay 119 jeneraal oo ka mid a ciidamada uganda ay jooga soomaaliya kuwaas oo uu warbixin ka siinayay talada uu siiyey madaxweynaha soomaaliya waxaa saraakiisha uu la kulmay ee howlgabka noqday ka mid ah jorme mugamba waxaana uu ku bogaadiyey howsha wanaagsan ay kasoo qabteen soomaaliya yoweri museveni ayaa madaxweyne farmaajo kula taliyay inuu meel sare gaarsiiyey mushaarka ciidamada laakiin waa uu ka adkaystay arrintaasi ciidan xoog leh si loo dhiso buu yidhi taladaas ayaan hadda ka hor usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali keyre ayaa kormeer ugu tegay ciidamada xoogga dalka
كاترسن قوتل شان يتوناد قيمتو دو كوبي لواتناد او كاكوبان عيدة ما دوان لقرمي او اهل السنو يا عيدة ما دا قيمتو كوبي لواتناد استيقو جرو او مغالا دوس مرب كو حريسان قواس او هاد ديار قروب اي هول قال لغو باعسان يا الشباب ريس وزارة حسن علي قير او عيدة ما دا نوغو تاقي كورمير دير قلين اه يا دردر قلين تا ايا كوبور يا اينا يسيو دا جرو وغش قيام من نمادا قران نمادا سوغد دا امنيقا يا هول قال دا كتن كا الشباب سيل لغو حري ديغانا دا يكو سوغيهين او دو goleyt galmudug kamida raisul wasaaraha ayaa si gaar ah u la dardaarmay taliska qaybta shaytoonaad general mas'uud maxamed warsame oo ahaa taliyaha qaybta 20aad ee ciidanka xoogga dalka iyo general yusuf maxamed ali kanti isagoo ku boodiyay inay aad u adkeeyaan talada uu siinay isla markaasina loo baahan yahay buu yiri in ciidamada ay ka dhaadhacsiyaan cid ay ka amar qaataan inay tahay dawladda federaalka مدن حسن علي قير وشيغن مهم اي تاي ان دولادو اي هش عيد مطا يسن او قلب يسن ايا بلان قادي ان دقصن لو سين دون عيد مدن قلب يوحو البوء بهادان يسيد وكلال لعاقوه دو مشاراتكا اسكو دافك عيد مدن حوغا ايا حوجين يقو لها اللغو لسيو نودا يا عيد مدن ايو يرير وزارة حسن علي قير قير ايا كوكو لستقر شيها خرمانت عيد مدن اهل السنة يا عيد مدن ديگانك سي اي قدجر اوغو حريان ديگان قل مدقو ايقا عندكو هايان الشباب حرسي علي حاجي حسن قدومي حزب معارض ك ودني ايا سي مغل او غهل ود هادلدا سومالي سومالي لان حرسي ايا شيغ ان ود هادلداسي اي مهمات غار او ليهين سومالي لان او كو شيغ ان ايتاي حقيقه جيرته اي هنانك دولديد او ان لا دفي كرين قدومي حرسي ايا ارنتاني كا هادلي او سو دغاي قورال او كغه هادليه برتيسا فيسبوك اسغو خسي بربلوغه ود هادلدا سومالي سومالي لان يسورتغلمه ان ديب لو فور ود هادلداسي dadweynaha Soomaaliland waxa la sheegayaa inay diyaar yihiin laakiin waxa laga doonayaa Soomaaliland dhankeeda inay u diyaar garowdo waanu ognahay dowlad madax banaan ayaanu nahay laakiin arinta waxay noo suurtagelinaysaa inaan madax banaanideena ku sii adkaano Soomaaliland waxa gumaysan jiray boqortooyada Ingiriiska taasi oo xurriyadiisa ka qaadatay 26kii bishii Juun 1906kii halka Soomaaliya oo gumaysan jirtay dalka Talyaanigana iyaduna ay qaadatay 2 Luulyo 1906kii marka inagu si kastaba waxaan u baahanahay inaanu waxaan hanay muujino si kastaba haate amaan ama kala dambeyn hadii la dhaho anaga ayaa kaga wanaagsan Soomaaliya inteeda kale wada hadaladu waxay muhiim u leeyihiin Soomaaliland Soomaaliya gobolkan guud ahaan bay ku taalaa anaguna waa ku noolaa daris baan u nahay laakiin waxa muhiim ah inaan wada hadal la yeelano ayuu yiri sidoo kale wuxuu dariiqad wanaagsan ku tilmaamay gudigan uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa kulan xog wareysiga iyo tashi wuxuu la yeeshay mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dastuurka gudiga la socodka dastuurka baarlamaanka iyo gudiga dib u eegista dastuurka ee madaxa banaan kuwaas oo ka warbixiyay halka ay mareysa howlaha dastuurka dalka iyo arrimaha horyaala wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo xubnaha gudiga ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixin ku aadan howlaha qabsumay muddadii 2 sano ah ee ay shaqeynayeen kuwan oo qayb ka tahay qorshihii ay ugu jiraan dardargelinta geed socodka dastuurka mas'uuliyiinta madaxweynuhu la kulmay oo kulanka la qaatay ayaa hoos ka xariiqay in meel wanaagsan u mareyso dhameystirka dastuurka waxaana ay sheegay in dib u eegis lagu wado madaxweynaha farmaajo oo shir guddoomiyay kulankan ayaa markii uu dhageystay warbixinta waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya mudnaanta koowaad ay siinayso sidii loo dhameystiri lahaa dastuurka iyadoo xoog la saaraya xasiloonida iyo wada shaqeynta siyaasadeed ee u dhaxeysa laamaha dowladda maadaama ay khilaafyadu siyaasadeed noqdeen kuwo soo laabtay madaxweynaha ayaa tilmaamay in howsha dhameystirkeeda dastuurka ay tahay mid dan kasta u ah ummadda Soomaaliyeed sida awgeedna loo baahan yahay oo muhiim u ay tahay in la howlgeliyo si loo qabyo tirada dastuurka dalka madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sidoo kale boogaadiyay shaqada ay qabteen wasaaradaha iyo guddiga u xilsaaran arrimaha dastuurka shirkan waxaa ka qayb galay oo arrimaha dastuurka ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka wasiirka dastuurka saalax axmed jaamac guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka Asalaamu Cabdi Xasan Awala qeediid gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee dib u eegis dastuurka Maxamed Daahir Afrax iyo xubnaha kale ee gudiyada fadlan hadii aad lagu cusub tahay subscribe da YouTube channel kan Haga Media si aan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka intiisa kale hagaag markaan qodobkii dibadda ugu yaraan 12 qof ayaa la sheegay inay dhinteen oo ay ku dhinteen rabshado ka dhacay xabsi ku yaala dalka Brazil oo ay ku dagaalameen kooxaha xabsiga ku wada jiray koox kamid ah kooxda maxabiista xabsiga oo la yiraahdo Altamira oo ku yaala gobolka Bara ee Brazil ayaa la weeraray qayb kamid ah xabsiga oo ay ku jireen koox kale oo iyaguna iska soo horjeeday mas'uuliyiinta xabsiga oo warbaahinta u waran waxay sheegeen in dadka rabshadahaasi ku dhintay ay yihiin 16 kamid ah
kuwii cabburinta sameeyey oo weerar ka soo qaaday laba ka mid ah ciidamada ilaalada xabsiga oo ay maxaabiistu qabsadeen ayay booliisku sheegay in ay ilaa haatan gacanta lagu helin. Rabshadani waxay bilaabatay ama bilaawday kooxda la yiraahdo CCA oo markaasi dagaal aad u xoogan la gashay kooxda CV oo iyaduna ka soo horjeeda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaa ku soo afmaraya warkii subaxii haga media nabadgelyo.